dugsiga hoose dhexe ee al-khaliij ee magaalada berber ayaa wuxuu maanta xalfad u qabtay ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. xalfaddan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka saaxil, kuwa degmada berbera, guddoonka waxbarasho ee gobolka saaxil, cuqaal, waalidiin iyo arday. ugu horreyntana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka al-khaliij ismaaciil cabdilaahi cilmi ismaaciil dheeg, waxaanu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani. maanta halkan waxaanu isugu nimi waa xalfadda aynu ugu dabaaldegayno ardaydii markaasi ee midterm-kii ama imtixaankii iraa kaalmaha kala duwan iskuulka ka galay, sidoo kale iyaguna dhanka akhlaaqda iyo weliba aynahdee iskuulkeenan al-khaliij kaalintii uu ka galay markaasi gobolka ee degmada berbera ee imtixaankii shahaadiga ahaa oo isna guul ballaaran ka soo hooyey oo uu ahaa iskuulkii hogaaminayay ee wanka ka galay isaga iyo weliba iskuulka naase dhacay. dugsigeenan al-khaliij waxa weeyaan waa dugsi aqoon ahaan ay waalidku in badan ka marag fureen inuu dhanka aqoonta iyo dhanka akhlaaqda oo shaqadiisii ahayd iyo wixii loo aasaasayba inuu yahay mid ka dhisan. waxaanu aasaasnay sannadii 2014-kii, waa uu shaqaynayay muddadaa dheer. dafcaddeednii koowaadna waa inagaa maanta kufkii degmada waxaa inagala joogaa cabdikariin xoogayaha inagala jooga iyo mas-uuliyiinta kala joogtaba maanta si ballaaran waxaan ugu codsanaynaa in iskuulka ardaydaa soo saaray ee waxa weeyaan cidda uu ku tabcaya ay tahay ubadkii qaranka ee ay ubadkii gobolka tahay ee ubadkii degmada ay tahay ee cid khaas u sheeganaysa aanay jirin oo odhanaysa cid gaarabaa soo geli karta aanay jirin. waxaa leeyahay ayaamaha fadhidaan adi iyo maayarku xilka waxaanu jecelnay inaad nagu taakulaysaan in dhul aana siisaan. gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil jiif caaqil xasan shaqalle iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen maamulka iyo ardayda dugsiga al-khaliij. yacni waa dadaal sidaa samaysteen, haddaba misqaala dharatin oo yar oo ah dhulka ay codsadeen waxaa jecelnaa in loogu daro oo la siiyo oo loogu tabaruco. meesha ka saarayaayo macalimiintu midbay ku yaracelceliso waxay yidhaahdeen haddaad dhul la siinaysaan cidaana dul dhigina. dowladda hoose magaalada berberi waxa weeye labaad iyo mar saddexaad dayno koysku dhan waalid iyo maamulba aynu ka wada codsanaynaa iyo macalimiinba inay ardayda ubaxa ee da'da yar ee aqoonta wanaagsan halka ugu haboon ay dejiyaan. haddii mahad celinayaa marka hore waalidiinta ku soo tabcay ardaydan iyo macalimiinta ku soo tacabtay ardayda ee waxbartay. haddii dadku odhan jireen berbera waxba laguma barto, waxa maanta inoo caddaynayay ardaydii halkaa ka hadashay cilmigii diiniga way ku hadleen, cilmigii farenjigae la yaqaanay ingiriisiga way ku hadleen, cilmigii carabigae way ku hadleen, cilmigii soomaaliga way ku gebiyeen oo way ku heeseen. aqoon ka maqani ma jirto. dugsi hoose dhexe weeye maanta dugsigan al-khaliij, al-khaliij waxaynu doonaynaa inuu noqdo nuuraddiinka hargeysa ama ilayska hargeysa, waa inuu ilaa jaamacad ilaa sekondari yeeshaa. xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada berbera cabdikariin aadan cadde iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay iskuulkani iskarab taagi doonaan. halkan maamulka maanta jooga ee heer gobol iyo heer degmo berri ka maalin annagu waanu sii soconnaa kuwa halkan istaagaya ee heer gobol iyo heer degmo noqonaya waa ubaxa halkan horteeda fadhiya ee ragiga dumar bale. waana iskuullada runtii wasaaradda sida dhow ula shaqeeya. daraasad baanu samaynay sanadkii dhoweyd dugsiyeedkii hore, imtixaanaadka naqliga ah kaalinta koowaad ayuu ka galay iskuullada degmada berbera. runtiina waxaan jecel lahay sida sistemka dowliga iskuulkaasi ugu xidhan yahay in iskuullada kalena kaga daydaan, oo ay iskuullada runtii role model buu yahay, waayo xidhiir dhow buu la leeyahay wasaaradda waxbarashada. waan bogaadinaynaa dadaalka maamulka uu soo galay, culayska ay leedahay waxbarasho weliba aasaasiina waynu wada garanaynaa. ballan qaadanaa haddii aan la yidhaahdo dhulkii halka lagaga hadlay ee maamulka dugsiga uu ka hadlay, guddoomiye baasha uu ka hadlay, laysiga dambeeya runtii waxaan ku ballan qaadanaa maanta inaanu diyaar la nahay. waxa kalena ballan qaadaynaa inaanu iskuulka baritaarno oo hiil iyo hoba aanu la garab istaagno dhan walba haddii aan la yidhaahdo. cabdirasaaq qaasin jaamaca telefishinka Sam News magaalada berbera.